anigoo ku hadlaya magaca wafdiga waxaan mahadmaq ballaaran soo jeedinayaa shacabiga degmada allay baday waxaan leenahay walaalayaal inaad bacad kaa taagnaataan saacado badan oo ilaa saaki taagnaydeen si aad noo soo dhoweysaan aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale odaygii magaalada oo xareeye iyo dhammaan dadkii la rayiga ahaa ee ku soo biiray dhammaantood xisbiga wadani iyagoo go'aansaday in meesha maanta laga badbaadin karo Soomaaliland ee quri ay tahay xisbiga wadani. waxaan u mahadnaqayaa hablaha si gaar ah oo ugu horreyso Sahle Xaaji Geed oo dhinacayga taagan. waxaan wax walba ku ilaaweynaa quluubtiina iyo shucuurtiina. waxaana loo sheegay halkan inaad hadh weyn ka samayseen, laakiin qolaha ka timi Hargeysa oo xisbiga kulmiyey iyo xukuumadda isugu jiray ay idinka burburiyeen. waxaan u sheegaynaa quluubta dadka hadh la burburiyey waxba ka bedeli maayo. shucuurta dadku way sii kordhinaysaa, casiimadooday sii kordhinaysaa, go'aankooday sii kordhinaysaa. xisbiga wadani sida odayaashu ku celceliyeen iyo madaxda xisbigu hadafkiisu waxa weeye in Soomaaliland aan jeegaan ahayn la sameeyo, Soomaaliland la wada leeyahay la sameeyo, Soomaaliland cid loogu ballan qaaday xilalkeeda aanu jirin ee la wada leeyahay, muwaadinka laasqoray jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Allay Baday jooga iyo ka Caynaba jooga u siman yihiin inuu noqdo guddoomiyaha wadani, inuu noqdo guddoomiye madaxweynaha qaranka, inaanu cidna u xidhnaanin, madaxweynuhuna cidna u xidhnaan maayo, guddoomiyaha xisbiga wadani cidna u xidhnaan maayo, xilalkoodu cidna u xidhnaan maayaan. waxaana idiin daliil idiin noqon karaa afar sano shan sanaan ahaa imika guddoomiyaha xisbiga, waxaan u go'aansanay guddoomiyihiin mas-uuliyiinta kale xisbiga aniga layga wareejiyo lagu wareejiyo. weli Soomaaliland kamay dhicin taasi. madaxweynahana waa la tartamayaa, ragga kama fariistani, laakiin maanta waxaa layga dhigay musharax. marka dambe waxaa laga yaabaa in musharax dambe uu soo baxo doorasho soo socota hadii ay kale. dhallinyarada halkan joogta iyo hablaha lagama laha, waxaynu doonaynaa qaran inaynu dhisno. waxaan ku hambalyeynayaa siyaasiyiintii go'aanka oda qaatay qabyaaladu waa meelaha weli ayna ka bogsan ee haddii aad la xaqoqo qofka lagu dhaqaajin karo, laakiin ragga ka bogsaday iyo hablaha ka bogsaday waxaan leeyahay waxay horsmuud u noqon karaan Soomaaliland ka bogsata qabyaaladda. waxaynu doonaynaa inaynu axsaabta ku abtirsanno. waxaanu doonaynaa wadani inaanay ku dhicin wixii axsaabteenii hore ku dhacay ee u ahaado xisbi la kala dhaxlo oo boqolaal sano jira oo caruurteenu dhaxasho oo talada dalka insha allahu ku guuleysta boqolkaa sanaba hadii ay kale. barnaamijka siyaasiga xisbiga inkastaanan halkan ku faahfaahin karin waa barnaamij ku salaysan sinaan, waa barnaamij ku salaysan horumar. weliba meelaha horumarka lagu yareeyey waxaa barnaamijku si cad u qeexayaa in laysu soo gaadhsiiyo dalka oo meeshii caafimaad lahayn sida degmada Allay Baday caafimaadka looga shaqeeyo, oo iskuulka looga shaqeeyo, oo biyaha ku cabtee looga shaqeeyo, oo waddada looga shaqeeyo insha allahu tacaala. taasi waxay ku imanaysaa marka aynu go'aanka wada qaadanno
شعبك وتاجر اسبدلك الله يبادرنا يكون كنغطو أزياد بوما سنتيه مركز تونو اللي ما عندنا سقير عادي نوسو نوي سادك مدو تاسي واحد موجودنا يسا رابطانكي رابطانك شعبك واه إن أينو اسبدل سماينو دور تيربر اسبدلو لكن صارت في خير بين راعينا هنا مت خير غبا مت خير غبا إلى هنا قردو إلى هنا مت خير غبا هنا قردو إلى هنا مدر خير غبا هنا سي دور كني دك ما دني ودك ما بير ليا بيري هي كنا ذاك ويا ليا إن شاء الله دك ما بركة إنسان أو حصوصار كون أحسن أو قرن كنا كالمايو بين نقدون تهدي الله كريم إلى هاي نبت قلية دور شد هاي نقوق أبطا إلى هاي نبت هاي نو إلى علي إلى هاي نبت هاي نو إصلاحي ولا لي إن إصلاحي نيجي إلى هاي أكل بوكسيو نبت أنا هوسو علي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.